kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan israa'iil oo go'aan kama dambaysoo khalaana qaadatay diyaar garowgii u dambeeyayna ku jirta reer galbeedkana ku gacansiirtay iraan oo midyaha soofaysanaysa una diyaar ah wax allaale iyo wixii israa'iil uga yimaada noocay doonaan baha ahaadaane ruushka oo dagaalka soo gelaya china oo gadaal ka riixaysa maraykanka oo xaaladdu ay ku adag tahay iyo weliba sargaal sare oo wax laga weydiiyey arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin israa'iil suurtagal ma tahay in markaas ay nuclear u isticmaasho iran muxuu ku jawaabay qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijka idiinku haynaa waa 18-ka bisha 4-2024 halkani waa brit somali tv magacaygu waa cabdixafiin maxamuud jaamac meel kastoo aad dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa waa barnaamijkeenii subax wanaagsan soomaali maxamedey haddaba daawadayaal marka hore aynu ku bilownay shaqsiga halkan idinkaga muuqda waa corneil douglas mcgregor waxa weeye corneil sare oo hadda retired ka qaatay ama markaas ka ruqsaystay ciidamada militariga maraykanka khabiir weeye su'aalo waxaa la weydiiyey xasaasi ah su'aalahaas ayuu soo bandhigay xog fara badan oo xasaasi ah oo jecelnahay inaan barnaamijkan qaybtiisa hore idinkula wadaagno su'aasha koowaada la weydiiyey ayaa waxay ahayd suurtagal ma tahay in ay israa'iil ay keligeed iyadoon cid kale garab siinin ay iska celisa iran jawaabtu waxa uu yiri waa maya oo iran sida loo malaynayo ma ahna ayuu yiri oo ma sahlana maraykanku dagaalka ma la soo gelayaa israa'iil ayaa la weydiiyey waxa uu yiri wax kasta oo maraykanku haatan uu leeyahay oo ah dagaalka soo geli mayno iyo israa'iil ay garab kugu siinay haddaad weerar qaadin waxaas waxba kama jiraan ayuu yiri haddii israa'iil dagaalka ay qaado oo iran ay markaas ku keenkeento israa'iil maraykanku waa dhex taagan yahay ayuu yiri dookhna ma haysto qodobkaas inaanu dul istaagna daawadayaal waa daruuri netanyahu waxaa la leeyahay halkan wuxuu ogaga jeedaa fursad uu muddo dheer baadi goobayay maanta maalin uga baahi badan yahayna ma jirto oo gudihiina waa looga kacsan yahay dabadiina waa looga kacsan yahay maxkamad iyo xilka xayuubina waa sugaysaa xabsi inuu mutaystana waa laga yaabaa ayaa la leeyahay haddaba inuu iran burburiyo oo markaas uu weerar ku qaado hadduu doonaba yuusan ku guuleysanina wuu ku gowracan yahay ayaa la yidhi maraykankuna waa sandulle ayay ku tahay inuu soo galo oo inta markaa lobiga israa'iiliyiinta ee maraykanku ay awood leeyihiin madaxweynaha maraykanku ma lahan ugana dhuul daroolo galaangalkooda iyo awoodda iyo saameynta ay leeyihiin netanyahu fursad ayaa u muuqata ayaa la leeyahay maanta inuu ku dhawaaq ku qaado go'aankaas qaraar u qaatay uu ficil ahaan u fuliyo aynu ku socono hadalkii corneil mcgregor waxa uu yiri haddii maraykanku uu dagaalka soo galo oo markaas iran la isugu tago waxa aan shaki kaa gelaynin ayuu yiri in ay ruushkuna dagaalka uu soo gelayo oo weliba qaybaha dambe waxaan ugu tegi doonaa ruushka iyo dad kale oo fursad ay kugu jirto dagaalkan oo hadda fursad ka dhex arka hadduu si fiican usii qarxo talo waayo ruushka garanaya dib baan ooga tegi doonaa haddii aan la yiraahdo shakiyuusan kaa gelin ayuu yiri ruushka inuu soo gelayo uusan marnaba ogolaanaynin in danaha uu iran ka leeyahay xiriirka ka dhexeeya kan dhaqaale iyo kan militariba marnaba in la farageliyo marnaba dooni maayo wuuna dagaalamaya ayuu yiri goobtana haatan kama foga ayuu yiri ruushka oo waxaynu ognahay ciidamadiisu asad waxa ay siiyaan dibna waa nooga imaan doontaa waxaad sawirataa daawada ruushka oo dagaalka soo galay ruushka iran north korea iyo yemaniyiinta oo isku dhinac ka dagaalamaya iyo maraykanka iyo weliba israa'iil iyo xulafadooda oo dhinac ka dagaalamaya qiiq uu ka baxaya meel walba uuradu isqabsanayso waxbana aan la iskula haraynin waayahay corneil mcgregor oo hadalkiisa sii watay ayaa intaas waxa uu ku dara waxaa la weydiiyey oo kale iran israa'iil ma ogtahay haatan iran inaysan hubka nuclearka gacanta aysan ku haysanin caawa meesha israa'iil ay haysato wuxuu yiri israa'iilna waa ogtahay reer galbeedkuna waa ogyihiin iran inaysan hub nuclera aysan haysanin laakiin waxaan ku caddaynayaa ayuu yiri delivery systemkii ama qalabkii markaa xambaari lahaa nuclearka iyo wax walbo agaba inay haystaan waxa u dhiman oo keliyana ay yihiin madaxyadii nuclearka xambaari lahaa oo keliya ayuu yiri dhowr week iyo ilaa ugu badnaan 2 bilood gudahoodana waxay ku samaysan karaan nuclearkii xambaarayay madaxii xambaari lahaa madaafiicda nuclearka oo iran
intaas ayay u jirtaa ayuu yiri gabi ahaanba inay nuclear sameysato laakiin fadlo uu soo saaray Cali Khamenei ayaa lagu joojiyay ayuu yiri waxayna muujiyeen xilkasnimo maadaama ay markaas ay doonayaan nuclear ay markaas energy-gooda ay ku naaxiyeen ay horumar ku gaaraan aysan doonayn inay ku dagaalamaan laakiin Israa'iil waxa ay ka seexan laadahay ayuu yiri cudud ayaga u dhiganta amasa awood nuclear samaysan karta inay bariga dhexe ka jirto taas ayay Israa'iil ka imanaysaa ayuu yiri Ruushka inuu soo galayo shakiisan ka gelin China oo waxba ogtiin ayuu yiri oilka ugu badan gaaska iyo shidaalka inay ka qaadato Iran ay ka qaadato oo anagii barnaamijkeena ku soo sheegnay 190 in ka badan ayay saliidda iyo shidaalka laga dhoofiyo Iran ay markaa Ruushku qaataan arinta kale oo soo bandhigay ee xiisaha gaarka la daawadayaal waxaa ka mid ah in uu yiri gobolku haatan waxa uu gaaray marxalad aan Israa'iil laga baqanaynin oo weerarkii Iran ay qaaday ayuu yiri wax fara badan ayaa lagu ogaaday waxa ka mid ah Israa'iil in la weerari karo sida loo maleynayo aysan ahayn ayuu yiri inkastoo aysan igu wali falcelinin haddana waxa halkaas albaabkaas u cajabshay ayuu yiri Iran in ay dhulkeeda gudihiisa toos Israa'iil ugaga weerarto unprecedented ayay ahayd waa arrin aan marnaba la filanayn oo qayb caadi ayuu yiri horena aan u dhicinin 40 sano la soo dhaafay in markaas Israa'iil gudaheeda toos loo weeraro laakiin tani waxay kaga duwan tahay ayuu yiri Iran oo waddan xor oo madax bannaan ayaa xukuumadda Israa'iiliyiinta toos u weerartay waa arrin aan caadi ahayn ayuu yiri waxayna jirtay shock waves argagax ayay ku riday arrimaha siyaasadda militariga dadka ka faallooda oo maanta Israa'iil laga baqan maayo hadalka Israa'iil laga baqanayo ayuu ku sii socdaayo wuxuu yiri Colonel Douglas oo hadalkiisii sii jibaaxay ayaa wuxuu yiri Israa'iil waxay ku soo caramaashay cabsigelin iyo cagajugleyn haddii Israa'iil la helo adduunka ciidamada ugu xoog badan bay haystaa qalabka ugu xoog badan bay haystaa teknolojiyada casriga ayay haystaa militariga oo si la yaab loo tababaray barqadii ayay hoobariiska oranayaan ay leefayaan ayay muddo dheer kusoo caramaanaysa ayuu yiri laakiin arrintaasu haatan sidaas inaysan ahayn ayaa muuqata ayuu yiri dagaalka maskaxdu waa cajaayib yaraantaydii waxaan xusuustaa degmada howl wadaag baan deganayn shaleme la yiraahdo hodan ayaanu geli jirnay oo darcadda dabka markaa kasoo daadegayta hoostiisa ku taalla markaas iskuulka dhexe ee hodan uu ku agyaalo bandhiga dhexe uu ku agyaalo filimaanta kaabooyga markaan daawanayna waxaan laga dhaadhacsiiyey hal nin oo Amerikaan ah 10 nin oo Soomaaliyo digada kaga dhigi karaa maskixiyan ayaana loo gumaystay anagoona wey haatanoo cirro leeyahay ayaan ku barbaaray ayaan ku baraarugay waayahay waxba yara war kugu daalin Israa'iil waxay ku caramaanaysay ayuu yiri cabsigelintaas iyo cagajugleyntaas ayay muddo dheer kusoo caramaashay albaabkaas hadda waa jabin yahay Douglas su-aasha kaloo la weydiiyey waxa ay ahayd ma ku muuqataa Prime Minister Netanyahu in uu markaas xukuumaddiisa uu la fariisto oo gurihiisa wasiirada iyo ciidamada militariga ugu sarreeya ay approve yiraahdaan okay ay saaraan shaabada ay ugu dhuftaan inuu Iran nuclear ku weeraro maxaad u maraynaysaa inuu ku jawaabay yes ayuu yiri way muuqataa waa arrin dhici karta suurtagal ah aan la dhayalsan karin ayuu yiri in Iran markaas uu ku weeraro nuclear waa arrin dhici karta ayuu yiri oo markaas halisteeda walata aan soo dhawayna daawayaal meel kasta dunida ka joogtaan haddaba aan weli waxaynu ku wada jirnaa waraysiga ninkan khabiirka lala yeeshay waa in soo dhawaynaa meel kasta dunida ka joogtaan haddaba Bruce Somali TV ugu xirnayn Kaalis Kaarag waa hagaag waxa uu kaloo yiri arrinta kale oo muhiimka oo ka hadlay waxa ay ahayd ee ayada lafteedu mudan markaas in la xuso waxa uu ka hadlay inay Iraniyiintu arrintan ay ogaayeen inay imaanayso haddana hadalkaanu fiirsaxay Iran way ogeyd ayuu yiri in ay arrintan u dhacayso wayna ka sii gaashanteen oo waxay uga gaashanteen sidii khabiirkii hore uga soo warramay oo kale waxa uu yiri Iran ogxanteeda isku meel ma aysan dhiganin intaas oo goobood oo dhulka hoostiisa ayay waxay ku leeyihiin xarumo kala duwan waxaana intaa ku dheer ayuu yiri haddii arrintu ay qaraarto waxa ay haystaan buu yiri qalab automatically dadka ogala wareegaya ciidamada ogala wareegaya controlku asagoo kaliya ismaamulaya kaliya qalab ismaamulaya ayay haystaan buu yiri independent ayuu u shaqeynayaa controlkana asagoo la wareegaya computer baa waxba maamulaya
كمبيوتر كاس او ان ديبد لغا براتشل جرين كارين براتريشن لو سمين كارينين ان سامين لو يلين كارين اما خلخل لا جلين كارينين اسغا مفاتيح لو وريغي كمبيوتر كاس ايا مدافع ورغفيا ايو لي وما هي يلي يري اسرائيل اود ايدو اي لهده مركز ايران اي كو ويراري كرتو وخا كرو وخا يري ايران اسرائيل اود او وين اي اي كو ويراري كرتو ايران وخا ويه diyaaradaha cirka ee cirka ka weerartay ayaa awooddeedu ugu weynay tahay taasna waxa guldhig u ah Mareykanka in uu marka garab ka siiyo maxay yeelay Israa'il ma awooddo ayuu yiri inay dagaal weyn ay qaado oo markaas diyaaradahoodu ma awoodaan inay hawada shidaal isku siiyaan that is where America comes in halkaas ayuu Mareykanku soo galayaa ayuu yiri hadiisa Mareykanku uu diido inuu diyaaradahiisa shidaal hawada ku siiyo waxa muuqata ayuu yiri in aysan markaas aysan hore u sii qaadi karin hawlgalladaas su'aasha kale oo loo weydiiyay Douglas waxa ay ahayd ee muhiimadda ee iskale fursada kale ee Iran Israa'il ay haysato haba yaraatay waa maxay waxa uu yiri Israa'il waxay kale oo haysataa nuclear submarine submarine-ka ay haysataa maraakiibta badda hoosteeda qoys ay haysataa buu yiri oo marka awood u leeyahay xambaara madaxyada nuclear-ka ay haysataa halkaas oo Iran ka weerari karto iyo fursado kale oo fara badan ayuu sheegay laakiin labadaas ayay nucurkoodu yihiin oo jecel inay ku soo koobo وحلو ويدي كان ديس ورك ارنتان اسرائيل ما اسور تجري كرتا شحر صار هادو دكتي وحو يري اي دونت ثينك سو وما لا ما يري سو اش كرو لو ويدي وحين دغال كما جوجين كرتا هدي اسرائيل اي عليس كم ان اورد انت لاغا هيستو او ويرد اي قادو ما سو افجري كرتا اسرائيل ايران سو افجري كرتا او لمن مغاري كرتا وحو يري نو ايدنا ما يري لكن waxaan ku xaqiijinayaa ayuu yiri Douglas waxaan ku xaqiijinayaa ayuu yiri arintu inay cirka isku shariireyso oo sida loo maleeynaayo xaaladu ay ka duwanaan doonto tala aan la ruugin waa lagu rafaadaa ayuu ku leeyahay daawadayaal Russia hatan Ruushka ayaa gudaha u soo galay maraakiibta Ruushka ee dagaalka qaar kamid ah ayaa biyaha Iran soo gaaray arintan arin sahlan ma aha ama la yeesan karo oo Ruushku diyaar garow ayuu already ku jiraa oo wuxuu doonayaa inuu diyaar garoobo ciidamadiisuna waxa ay joogan oo aan ognahay in Golan Heights Syria ay joogan ee dhulka la haysta ay joogan oo waa tii Assad garab ka siinayay amar in la siiyo oo kaliya oo markaas dagaalka ay ka qayb qaataan ayaa waxa ayaa ku filan ayuu yiri in arintu faraha ka baxdo waxa uu kale oo aad iyo aad uga hadlay arimaha ay hubka kala duwan ee ay haystaan Israa'il iyo Iran ay ku hadlay gaar ahaan diyaaradaha diyaaradu waxa jirta ayuu yiri Ruushku uu sameeyay oo ay haystaan Iraniyiinto ee SU-34 la yiraahdo diyaaradaas oo halaaga waxaan jecelnahay diyaaradaas qayb ka mid ah daawadayaal inaanu haatan tusno qayb ka mid ah bal diyaaradaasu sidii u dagaalamayso iyo sida ay tahay inaad wax yar ka aragtaan hadii la yiraahdo waxa yar dulqaado adigoo mahadsan oo hagaag wayna kan fadlan la wadaaga goobaha kala duwan naga daawanaysaan iyo weliba ra'yigiina meel kasta oo dunida ka joogtaan maxay yelay muhiim ayay noo tahay fikirkiina inaan wax ka ogaano iyo sidaad u aragtaan xaaladda dagaalka uu u socdo iyo calculated response Israel is referring to understanding of the workings of the Russian cutting edge defense missile which is capable of tracking stealth fighter jets and bringing them down accordingly The measured considerations might be unconnected to the powers of the Russian machines and partly due to fears that Iran has something bigger up its sleeves. In a stern warning, Iranian President Ebrahim Raisi cautioned against any actions deemed detrimental to Iran's interests, vowing a robust and painful retaliation. waxa uuna wacad ku maray madaxweynaha dalka Iran san horeba idin kugu soo gudbinay in ay markaas ay cid alaalay cidii danahooda soo faragelisa ay tilaabo ka qaadayaan xaqiiqadu waxa ay tahay daawadayaal in dagaalkaanu la isku riiqan doono oo la isku baabi'i doono haba yaraatee shaki kuma jiro haddaba waxa la isweydiinayaa waa ay cidda ka faa'iidi karta arintan oo markaas faa'iido aragta dagaalku khasaare ayuu leeyahay colaad iyo dhibaato ayuu keenayaa bulshada rayida ayaa labada dhinacba ku dhiman karta laakiin dadka faa'iideeya ayaa jira dadka ka faa'iideeya waxa la sheegay Ruushku inuu markaas qalabkiisa military ee kala duwan uu dunida u beec geyn karo oo tusi doono oo dusi doonayo inuu tuso wacdaraha uu ka dhigid karo
goobaha dagaalka iyo hubka uu haysto xilli dhaqaalihiisii hoos u dhacay cunaqabatayn lagu la saaray inkastoo uu kasoo kabsanaya sida muuqata ruushku arrintan mar laba faa'iido ayuu arkaa marna saaxiibada ayuu saddex faa'iido ayuu arkaa mar saaxiibada ayuu garab siinayaa oo iraan ah marna hubkiisa ayuu soo bandhigayaa marna neto ayuu fartiin u dirayaa uu leeyahay proxy warkii adigu haysteen ood iyasoo adeegsateen Zelensky iyo Ukraine mareheedii haatan hooya ayuu leeyahay. Laakiin ninkaas waxaa ka duwan oo asagoo laftigiisu inaan xusno ay tahay ninka la yiraahdo Yaxya Sinwaar ee ka dagaalamaya gudaha marinka Gaza. Yaxya Sinwaar waxa uu arkaa ayaa la yiri riyadiisii oo u rumowday oo Israa'iil oo dad kaloona Xamaas iyo ahayn Falastiiniyiinta ay diranayaan oo markaas dowlad awood leh oo super power gobolka ka ah Iran lama dhayalsan karo. Yaxya Sinwaar waxa uu arkaa ayaa la yiri inuu markaas uu waji cusub la soo baxo energy cusub uu galo fikir cusub uu kusoo dego oo markaas maxabiista la haysto xaaladooda isbedesho oo markaas arrintu ay si kala noqoto. Oo Yaxya Sinwaar halkan waxa uu ka arkaa ayaa leeyahay fursad. Haddaba ninkan Douglas la yiraahdo jeclaa inaan mar kale muuqaalkiisa daawadeed la wadaago waa khabiir military isla mar ahaantaasna xogogaal u ah arrimaha military. Waxyaalaha uu ka hadlayo aad iyo aad ayay u xiiso badan yihiin wayna ka duwan yihiin waxyaalaha idaacadaha reer galbeedku ay ka hadlaan si ka duwan ayuu wax u ololeeyaa. Waxaana laygu shaabadeeyay ayuu yiri markaan idhi Putin lagama guuleysan karo oo nin sahlan ma ahan si kastoo reer galbeedku ay isugu tagaanba. Waxaa laygu shaabadeeyay ayuu yiri Putin ayaa lacag siiya. Laakiin haatan waxaan ka hadlayaa iyo laba sano iyo xoogaa ka hor ayaa haatan soo shaacbaxay Putin inuu xilka hayo awood leeyahay weli dagaalamayo reer galbeedkuna aan moodin inay ka cagajiidayaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya xilli doorashooyin culus ay wajahayaan dagaalkuna dhaqaale fara badan uu ku baxay isla mar ahaantaasna macaashadii Yurub ay cirka isku shareertay. Haatanna waxa uu sawirayaa inaan Iiraan laga guuleysan karinin ayna adag tahay markaas in uu Iran si degdeg loogu guuleysto balse uu leeyahay nuclear ayay ku samaysan karaan wiigag iyo weliba laba bilood ugu yaraan arrin aad iyo aad khatarteeda u la weeye dawdaya. MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa telefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale telefoonkooda directly ugu dhici karayaa Amal Bank, ABC, MyCash, or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store. Kusoo dhawow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeeggeeduna waa u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sanadle ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaareynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay kusoo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajo yaqaan ama dhiig qaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furantahay 7 maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Ama kala xiriir emailada, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.